halka qodobaan igin faa'iido horto ma eego muhiimada waxaan leeyahay sidaan u sameysan lahaa dad kastan bara san u sameysan dadka lixu haye jeebidkooda wax ku jira oo haran laha aan uga soo saaran lahayn ku xisaabtama ganacsiga yar yar ee habeenkii ka jira caasimada muqdisho waxa ay halal abuur u tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo ku dhiran kara in ay qabsadaan shaqooyinka ay ku kaafinayaan nolol maalmeedkooda shaqo ayaa sharaf leh waa halku dhiga uu ka duulayo Cabdi Qani Cali oo ah wiil dhalinyaro ah oo soo arkay dhibaatada ay leedahay shaqo la'aanta iyo culayska ay leedahay in cid loo shaqeeyo Cabdi Qani ayaa meherad uu gaar u leeyahay ka furtay meel u dhow laamiga Muqdisho ku yaala waxa uuna nooga waramay waxa ku dhaliyay in uu gaarkiisa u shaqeysto ganacsigana in abuur wax ay u kalifay niyow qof shaqaalena shaqaalena qotisha ay muxuu hayay waa laga fiican yahay shaqaalnimada sida ay tahay mar walba waxa fiican moogtay qofkii in isku day sameeyo marka waxa igu kaliftay in aanu naftayda wax la soo bixi karayo aanu naftayda ku maareyn karayo iyo dadkayga ku maareyn karayo taas ay igu kaliftay marka een bariyo badan iyo bugtaan badan waa isku nacaawan ayaa mahmaadaasina ahayd Cabdi Qani ahaan ha shaqaala badan waan soo maray waan ka soo shaqeeyay marban waxa ay shaqooyin yar yar iyo maran shaqooyin waaweyn ka soo shaqeeyayba waan isbarbar dhigay marka waxyaabo badan waxay muxuu hayay oo ka fiican inuu qofku shaqo horto isku dayo wax isagu leeyahay la soo baxo laakiin qof haduu shaqaale noqdo shaqaalnimo ku jiro waxay la tahay shaqaalnimada iyo inuu isagu shaqaale yahay boqolkiiba sagaashan iyo shan inay ka fiican tahay muxuu hayay wax inta yar qofka la soo baxo ha badnaan tahay yaraato naftayda horto ayaa muxuu hayay maanta igu dhiirigelisay ana cidla meel cidla inta fariista waxaan ku fikiray warniyo maanta ma shaqaalnima ku jiraysa shaqaala wadaysa mise niyo adiga wax ku gooni aad samaysanaysa marka waan fikiray lacagta aan ku bilaabay waxaan xasuustaa niyo lacagta waxaan ku bilaabay ma 200 baheed mise adiga hoos buu yarad baa ma 200 maasha Allah noo shaqada waxaan soo galaa salaada casar marka ka baxo ka bacdi waxaan ka baxaa habeenkii 8 saac ilaa 7 saac aan ku gaadhaa intaa waan shaqeeyaa dhinaca kale waxaanu la kulannay mid ka mid ah macaamiishiisa daba waan ku xirnaa maasha Allah sababta aan ugu xirnaana wax kale ma aha waxay tahay in waxa jira goobo badan oo horta lagu gado chipsiga iyo chickenka laakiin isaga waxaan ku doortay dhadhankiisa iyo maxay ahayd sidii uu nadaafad badan tahay cuntadiisu ayaan kaga doortay dhalinyarada kale maxay ahayd magaalada ku gada chipsiga marka waxaan aad iyo aad ii soo jiidatay dhadhankiisa iyo sida hawlkarnimada uu ugu adeegayo customer-kiisa wiilkan dadaalku ka muuqdo iyo macmiilkiisuba waxay u soo jeediyeen dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeedba in la shaqeysto oo la dadaalo si dhammaan bulshadu ay u gaarto horumar mira dhal ah halka qodobaan igin faa'iido horto ma eego muhiimada waxaan leeyahay sidaan u sameysan lahaa dad kastan bara san u sameysan dadka lixu haye jeebidkooda wax ku jira oo haran lahaa aan uga soo saaran lahayn ku xisaabtama laakiin waxa faa'iidada maanta mar qof hal wax siiyo kuma xisaabtamo maanta faa'iido maxaa kugu jira maxaa qasaare kugu jira kuma xisaabtamo waxaan ku xisaabtama berito qofkan isuu kugu soo laabanay ma cunto macaabo maanta siisay mise cunto muxuu hayay aan macaaneyn oo u bogin ba maanta siisay taasan ku xisaabtama to waxaan ku boorin lahaa dhalinyarada maanta buug iyo qalin baan sitaa oo waxbaan bartay inaan guriga fadhiyo oo muxuu hayay dinim waxaan sugayaa shaqo xafiisyo ma sugay computer iyo waxaan ka shaqeeyo ma raadinay laakiin waxa fiican isku daygu waa fiican maanta adiga wax bartay jaamacad kasto ka soo qalin jibi wax kasto baro waa inaad horta wax isku dayda marka isku daygu aad buu fiican dhalinyarada magaalada waxaan hayahay u soo jeedin lahaa maadaama wadan ku jira xil kala guura inay maxay ahayd ka faa'iideystaan fursadooyinka ku jirta kartida ku jirta nafsadooda oo maxay abuuraan shaqooyinka fudfudud waxa Soomaaliya aad ugu yar in aad aragtid dhalinyaro shaqeysanaysa isla markaana waqti habeenimo ah ku shaqeynaya dhinacyada laamiga kuwaasi oo ku sameynaya waxyaabo ay fikireen amaba ayaga ay u leeyihiin hidda ama hal abuur ahaan tani waxa ay ka mid tahay goobaha yaryar ee ka shaqeeya habeenkii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kuwaasi oo lagu sameeyo cuntooyinka noocyadooda kala duwan halkaasi oo ay dhalinyarada qaar ka maareeyaan nolol maalmeedkooda Bushra Cali Nadiir CBA TV magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.